siyaasiga Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Omar oo hore uga tirsanaa jiray golahii wasiirada ee xukuumadii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya gaar ahaan xukuumadii Umar Cabdirashiid ayaa waxa uu magaalada Jidda ee waddanka Saudi Arabia kaga dhawaaqay in uu yahay musharrax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Omar oo aanu khadka taleefanka kula xiriirnay isagoo jooga waddanka Saudi Arabia ayaa waxa uu ka warramayaa sababta xilligan oo doorashadii madaxtinimada ay dhawaatay isla markaana aanu joogin gudaha waddanka Soomaaliya uu u goostay in uu ama uu go'aansaday inuu isu taago xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana uu ku jawaabay Maxamed Cabdullaahi Omar: dhammaantiin waa idisaamaya idinkii dadweynaha Soomaaliyeed ba. Alxamdulilah, waxaan joogaa sidaa sheegtay dalka Sacuudi Arabiya, waxaan soo ka imid cimradii iyo xaalkii Ilaahay. Waqtigan aan la joogo waxaa jira codsi badan iyo talooyin badan oo isbarajoog ahaayo waqtiyo badan iminka soo socday oo aan markii ugu dambeysay go'aansaday inaan taabto oo aan tixgeliyo oo ka ilaaliya xildhibaanada baarlamaanka cusub khusuusan iyo baarlamaankii horeba iyo mas-uuliyiin dadweynaha Soomaaliyeed ka mid ah oo dowladihii horena ku jiray dadweynaha Soomaaliyeedna ka mid ah oo meel walba jooga oo aad iyo aad iigu riixay iga codsaday inaan ka qayb qaato tartanka madaxweynenimada qaranka Soomaaliyeed. Taas ayaa ugu muhiimsan oo ugu weyn waxyaabaha aan hadda u go'aansaday inaan ka qayb qaato. Tan labaadna waxay ahayd in ilaa hadda uun ay xaqiiqowday jidkii loo marayay tartanka iyo qabashada doorashada madaxweyne iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Intii ka horeysay mugti badan baa ku jiray, jidkuna ma caddayn oo baarlamaankan cusub ee wax dooranayaa ma dhammaystirnayn. Hadduu dhammaystirmay waatahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi, kalsooni ayaad iminka heshay oo waxaad isleedahay miya xilligan taageerayaal badan ayaad baarlamaanka ka dhex heli kartaayood sidaas baad ku hanan kartaa xilka madaxtinimada? Insha allah waan rajaynayaa inaan taageero badan ka helo, laakiin anigu waxaan ogahay inaan asxaab badan baarlamaankii kan cusub iyo kii hore iyo dadka xamar joogaba aan ku leeyahay oo aan ku kalsoonahay inaan mowqif fiican ka jeego oo ay igu taageeri doonaan. Sidaa darteed ayaan anigu u soo hadda waxaad joogtaa dalka dibaddiisa, musharaxiin badanna dalka gudihiisa ay dhowr bilood joogeen oo loo bibay sabeynayeen oo waan og tahay oo xildhibaanimadii wixii oo dhan waa lagu tartamayaaoo marka haddee waqtiga yaroo haray sidee kugu suurta gal noqon karaysaa adoo weli bannaanka jooga inaad hamigaas uu ku galo? Ma ku tala jiro xalo yaraatay inaan ka magaraabo xamar baanan u sii socdaa goobta ay ka dhacayso doorashaduna baan u sii socdaa, waanan isdhextaagayaa dadka iyo asxaabta meesha joogtana waa dad aan iswada naqaan iswada garanayno. Kolley iyo kolleybana waxaan filayaa inaan hadda sii wargeliyo inaan u taaganahay madaxtinimada dalka loo qabanayo, tartanka loo qabanayo oo aan u soo socdo, laakiinse mar naba inaan ka magaraado kulad kala jiran mana cadayno ma noqonayso inaan ka magaraado oo haddaaba kusii socdaa. Wararka baa sheegaya in dadka qaarkiis xilka madaxtinimada u taagan aanay dhabka ahayn oo ujeedadoodu ay tahay inay ku gogortamaan si ay xilalka kale ama wasiirada ama ra-iisul wasaaranimo ama arrimo kale si ay u helaan. Arma hamigaasi aad ka mid tahay dadka uu ku jiro? Ma aniga
فاسي وح الله رأي وح الكذب أصلا هاي ما شرط حل حل بقى وصور له هاي وزير صدح وزارة كشكوية وصور له هاي حل كبراين الاسترنين وانقفر طبع وقتي مركيز وكذب يجمع عبد الرشيد انت عروا وحي احايان وح انصوان مريك براي منسر كورتريجين لماذا لو اصوها اي دولة دي فرماشة او كامل بركة وحا كواسي وح اقوك يصب معها وح الكوتشي يدانا معها ما انت وحا اقبو ان ما دارا ان الوغو ما انت حيستو تقبو دان او اقوك تاقير فانقود بكاسي اناد مدحوين اني ماذا كترتبو تاسي او كريا ويانا كان قصوا لا ما أعانوه مبدأ كريه وجيدة كرأو أنصال لا يحوى يراتي مجيبتو فأسانا إن قول إساويه قعامل دونا المستقبل السياسة يتاكوش موقف كان كتب